sida loo dhexdhexaadin karayo khilaafka siyaasadda ee haatan ka dhexaloosan axsaabta siyaasadda ee Soomaaliland. Mar kale aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle. Fadhigii maanta ee golaha guurta ee Soomaaliland ayaa mudanayaasha guddiga ahaa ee hore loogu saaray inay ka soo tala bixiyaan dhexdhexaadin laga galo arrinta khilaafaadka dalka hadheeyey ayaa waxa ay maanta soo jeediyeen tala bixin ay u soo jeediyeen golaha guurtida laftigiisa. Talabixintoodan ayaa waxay ka koobnay saddex qodob, waxaana guddigu ay sheegeen waxaanu mar labaad ayidaynaa bay yidhaahdeen go'aankii golahu ansixiyey ee ahaa dhexdhexaad inuu noqdo sida ku cad go'aanka lambarkiisu yahay go'aan lambar eber afar eber sideed laba kun iyo sideed kuna taariikhan 18-kii bishii ogost sanadka 2009 kana koobnaa 7 qodob iyo qodobka labaad oo ah si dhexdhexaadnimada golaha guurtidu u xaqiijisanto waa in aan xubnaha golahu ka mid noqonin haba yaraatee xisbiyada siyaasiga ah ee Soomaaliland, iyo qodobka saddexaad oo tala soo jeedintan ahaa isaguna waxa uu yahay in golahu isagoo dhinaca maslaxadda guud ka eegaya waxa uu ansixinayaa wixii xal ah ee ay ku soo heshiiyeen saddexda xisbi ee lagu soo afjarayo muranka siyaasiga ee dalka ka taagan. Haddii ay ku heshiin waayaan, golahu waxa uu ku howlgelayaa waajibaadkiisa dastuuriga ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Saasi darteed marka qodobada la sheegay la helo ayaa golahu waxa uu u gudbi karaa bay yidhaahdeen guddigani, isla markaana waajihi karaa wixii khilaafaad ah ee jira, doorkiisana uu ka qaadan karaa. Qoraalkan ayaa waxa ku saxeixnaa mudanayaashii guddida ee iyagu hore loogu saaray inay ka soo tala bixiyaan sidii golaha guurtidu u geli lahaa dhibaatada siyaasadeed ee muranka ee Soomaaliland haraysay waqtiyadan dambe. Khadar Maxamed Cakulle, Universal TV, Hargeysa.